Bismillah, Assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan hadba kaadan tahay. Ku soo dhawaada mar kale iyo taxanaheeni inoo soo socday ee ahaa programming languageska iyo waxyaabaha loo isticmaalo qaybtii afraad oo aan uga hadli doono hadduu alla karaara noqdo PHP. Su-aal isweydiin mudan ayaa ah PHP horta ma programming language miya? Haa, haddii aan si u fiirino, haddii dhan kale aan ka eegnana maya. PHP sida aan arki doono waa scripting language oo marka loo fiiriyo programming language ahaan markii termka ama keywordka loo fiiriyo ma ahan, laakiin marka aan leenahay computer programming languageska waa ay soo gelisaa oo under that class ayay imaanaysaa. Sidaas ayaan u dhahaynaa marka PHP aan u dhahaynaa programming languages, si kale ma ahan marka. Idan waxaan ka eegi doonaa horta waa maxay PHP, sidaad u baran kartaa, halkeed ka baran kartaa, maxaa loo isticmaalaa, yaa isticmaala, yacni kambaniyada isticmaalo, iyo qaar ka mid ah application ama software ha noqdo ama website caan ah ee lagu sameeyey PHP ama PHP ba isticmaalo, iyo what's next sidii caadada ahayd. PHP waa General Purpose Scripting Language. Saa hor usoo sheegnay waa scripting language. General purpose marka aan leenahayna waa multi-use, waxyaaba loo isticmaali karo ayaa badan, waxaana loogu talagalay web developmentiga oo website-yadii waxaas ayaa lagu sameeyaa, laakiin ma ahan website kale sida aan arki doono. Sidoo kale PHP waxaa markeedii hore sameeyey ninkan lahaaye Rasmus Ledov oo 94 ayuu sameeyey, wuxuuna ahaa Danish Canadian, which means asalkiisa wuxuu ahaa Danish laakiin Canada ku nool. PHP waxay u taagneed markii hore personal homepage, that means wax hal shaqsi loogu talagalay ayay ahayd, laakiin markii dambe waa la develop gareeyay, haddana waxaa loo yaqaanaa hypertext preprocessor. PHP koodka marka aad run garayso waxaa loo implement gareeya ama interpreterka uu qaadaa as a module oo wixii isku xiran hal mar ayaa la qaadaa. waxaan kaloo loo yaqaanaa common gateway interface, waa asana another module oo PHP environment waxaas in lagu manage gareeyo loogu talagalay oo executable ka dhacay. PHP waxaa kaloo loo isticmaali karaa marka laga soo tago outside of the web context, marka laga tago website-yadii waxaas in lagu sameeyo standalone graphical applications waa lagu sameyn karaa. Sidoo kale robotic drone controlska idin waa lagu sameyn karaa. Sida ay sheegtay shirkaddan W3Techs lahay Abriil 2021 waxay dhahdeen 79.2% website-yada caalamka jira oo dhan waxa ay isticmaalaan PHP. waa dhanka server side oo PHP sida aan sheegnay waa scripting language, laakiin waxay kasii tahay server side languages oo waxyaabaha back endiga ayaa loogu talagalay ayada. Marka 79.2 waan dareemi karnaa ma ahan tiri yar. Sidaad u baran kartaa, qofka marka PHP inuu barto u baahan yahay marka hore waa inuu faham fiican ka haystaa HTML oo hadda HTML5 iyo CSS3 iyo JavaScript, oo PHP-da kuma samayn doontid website interface-kiisa, waxaad ku samayn doontaa back endiga oo MySQL ama MongoDB ama Firebase, waxaad isticmaalaysa database ayaad kula tacaamuli doontaa. That means waxaad u baahan tahay inaa interface aad haysatid ama front end aad haysatid. Basics waa iska soo koobaynaa, waxaan waa syntax, variables, data types, array, waxaas leedahay functions kala duwan. waxaa jira conditions iyo loops, waxaas inaad fahansan tahay. Sidoo kale frameworks iyo waxaan dhahaynaa functions kala duwan oo built-in ku ah sida get iyo post, wax loo kala isticmaalo. Anonymous functionka ay leedahay, APIs iyo JSON encoding, waxaas inaad wax ka fahansan tahay, ama JSON decoding. intaas inaad kuwa hore waxaad ka fahantid inta aadan PHP project waxaas aadan ku sameynin marka aad baranaysid yacni. kadibna sida caadi hadba project ku sameey oo waxaad project ku sameynin maadan baranin. projectadaasna ka bilaabo waxyaabo yar basics ah, kadibna mar walba gradually grow. practice mar walba wax badan aad si practice garaysidna
waa marka aad sii baranaysid ilaa iyo haddii aad xariif noqotid aad ka gaari kartid heer contribution ama waxaad ku darsan kartid open source projectska. halkeed ka baran kartaa? waxaan soo qaadan karnaa website-yada haddii aan ku hormarno Udemy oo sida aan naqaano paid version ee kaas koorsooyinkiisa aad iibsanaysid, W3 Schoolska, waxaa dhahay edX, Coursera, Codecademy, Tutorials.com, waxaan Skillshare, waxaan website-yadu waa ay badan yihiin laakiin sample ayaan kasoo qaadanaynaa. YouTube channelska free codecamp.org YouTube-kaan dareemi karnaa waxaan lahaa one of the best way oo waxyaabo badan ayaa ku jira. Traverse Media oo wada naqaana oo iska caan ah, Programming with GIO mid ay dhahaysan Edwarka oo asna sidoo kale website ah, waxyaabahaas iyo kuwa la midka ah. buugagta ayagana waxaan kasoo qaadan karnaa Learning PHP, MySQL, JavaScript iyo HTML5 midkaan dhahayna wax wada dhan isku soo koobay. waxaa jira Monogis PHP and MySQL oo asna buug kale aad u fiican. sidoo kale PHP and MySQL for dynamic websites mid ay dhahayaan. sidoo kale PHP Programming PHP sana waa buug kale oo asna aad muhiim u ah. maxaa loo isticmaalaa PHP? yacni applicationska real life marka la joogo PHP maxaa loo isticmaalaa? maxay tahay muhiimadeeda ama ahmiyadda ay ka leedahay? PHP waxaa lagu sameynayaa in waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo dynamic page content oo which means opposite of static oo wax isbedelayo page content isbedeli kara inaad waxaan ku generate garaysid. sidoo kale inaad ku samaysid aad ku abuurtid ama ku soo furtid ama aad ku akhrisid haddii aad ku qoraysid sidoo kale ama terminate failashaada saaran server intaas baad ku samayn kartaa with PHP oo ayada dhanba oo server side. sidoo kale waxaa aad ay u leedahay cookies. waxaan aragnaa website-yada marka aan booqanay accept cookies lahay pop up yar ama model soo baxaya. waxaasi waa fail yar oo device-ka ama computer ama telefonaha adi uu website-kaas dhex dhiganaya. hadhowna statistics yar laga arunayo sida password waxaas ka camal lagu keydinayo marka aad website kusoo laabatid iyo waxyaabahaas website-ka aad xiisaystay camal lagu keydinayo. sidoo kale waxaa loo isticmaalaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan PHP ah in lagu control user access-ka oo mid ay dhahayaan privilegeska waxyaabahaas aad loogu control karaa. sidoo kale waxay leedahay encrypting sensitive user data oo password iyo waxyaabahaas camal xogta sensitive-ka aydan in encryption lagu sameeyo encryption iyo decryption-ka ayadana aad ay u shaqaysaa. sidoo kale create API in lagu abuuro ama lagu develop gareeyo APIs-ka kala duwan. waxaan naqaanaa maanta caalamka wuxuu usii guuraa API oo qof hadda si toos ah loola tacaamulo database-ka wax walba inta badan API ayaa laga abuuraa. API-gaas ayaa kadibna lala tacaamulaa. waxaa kaloo lagu sameeyaa WordPress themes-ka ama WordPress naftiis oo lagu sameeyaa PHP. sidoo kale haddii aad u baahan tahay project ama website waxa aadan meel ku samaysan XML files inaad soo dhexgelisid ama ku soo dirtid haddii aad u baahan tahay waa loo isticmaalaa PHP ayadana waa ka saacidi iyo waxyaabo kala badan aan halkan kusoo koobi karin. yaa isticmaala PHP? yacni kambaniyada isticmaala haddii ay ahaan lahayn tech companies-ka ama kambaniyada kale ee caadiga ah. sidaan hore usoo sheegnay 79.2% ka mid ah website-yada caalamka waxa ay ku samaysan yihiin PHP dhanka server side-kooda. tiradaasna waa dareemi kartaan kambaniyada meesha isticmaalaya marka. waxaa ugu caansan shirkadaha isticmaala PHP Facebook application-keedu PHP ayuu ku samaysan yahay structure-kiisa iyo wixiisa dhan. Wikipedia shirkadaas ama company waxaa rabto ayagana waa ay isticmaalaan website-kooda oo ayagana all in one lahay wax walba laga helaa inta badan inkastoo qof walba uu edit gareyn karo. Tumblr ayayna shirkadan ay dhahaan oo sida Twitter-ka camal in badan ka agdhow ayadana waa isticmaasha PHP ayay ku samaysan tahay application-keeda. Slack ayadana waa shirkad oo Skype-ka camal ka agdhow oo teamwork loogu talagalay ayagana PHP ayay isticmaalaan. Mailchimp ayadana waa shirkad oo email management waxaas ka shaqeysa ayadana PHP ay ku samaysan yihiin website-kooda. Etsy asana waa online asana waa meel website oo e-commerce camal yacni e-commerce laakiin waxyaabaha homemade-ka inta badan lagu iibiyo asana. WordPress-ka aan naqaana caadiga asana PHP ayay isticmaalaan. BigCommerce asana waa software as service waxyaabaha sida Oracle-ka camal u shaqeeya
asana e-commerce camal waaye waxay isticmaalaan iyadan shirkadaasi PHP. Upwork website-ka aan naqaana caanka asana PHP ayay isticmaalaan shirkadaas. Sidoo kale Skillshare another website oo waxyaabaha laga barto asana waa iyadana PHP ayay isticmaalaan. Peloton asana waa isticmaalaan shirkadaas oo iyadana waxay iibisaa qalabka oo workout-ka waxyaabahaas lagu sameeyo online ah. Sidoo kale BTM iyadana waa shirkad oo u shaqeysa sida EB-ga camal waaye ay isticmaalaan. Crowdcube iyadana waa shirkad waxaa dadka startup business-ka iyo dadka maalgashadaha iyadana isku xirto waa ay isticmaalaan. 9gag waa ay isticmaalaan shirkadan inta badan dhankaas iyo China xagga ay u badan tahay laakiin Dailymotion iyadana shirkad oo waxyaabaha graphics waxaas ka shaqeysa waa ay isticmaalaan. Flickr iyadana waa online photo storage shirkad ka shaqeyso sida waxyaabaha video ama photo aad ku keysan karto website-kooda iyadana waa ay isticmaalaan. Drupal iyadana waa web content management shirkad ka shaqeyso oo iyadana waa ay isticmaalaan. Trivago iyadana waa shirkad markaan safar camal aad galaysid hoteelada iyo waxyaabahaas lacagahooda inaad isku barbardhigtid qiimooyinka waxyaabahaas camal aad ogaatid ayay ka shaqeysaa. Sidoo kale waa ay isticmaalaan PHP. Delivery Hero iyadana shirkadan ay dhahaan sidoo kale waa ay isticmaalaan PHP. Spotify iyadana waa shirkad online streaming oo dhanka music ka shaqeysa iyadana waa ay isticmaalaan PHP. Magneto hadda loo yaqaan Adobe Commerce yacni shirkadda Adobe ay iibsatay 18 inay ahayd jecel iyadana sidoo kale waa ay isticmaalaan PHP oo iyadana sida aan dareemi karno waa e-commerce caadi ah kan software-ka iyo waxyaabaha kala badan shirkado kale badan aan halkan kusoo koobi karin oo just sample ayaan kasoo qaadanay intaan waxaan ka dareemi kartaa inaa website-yada caalamka jiro 79.2 boqolkiiba ay ku samaysan yihiin PHP ayay isticmaalaan. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa markaan qaar ka mid application ama software ama website PHP ku dhisan ama PHP isticmaalo waxaan ugu caansan sida aan naqaano Facebook oo shirkadda Facebook saa hor usoo sheegnay website-ka structure-kiisa wuxuu ku dhisan yahay PHP database-kiisa PHP ayuu ku dhisan yahay. WordPress-ka aan naqaano sidoo kale PHP ayuu ku dhisan yahay. Wikipedia saa hor usoo sheegnay PHP ayuu ku dhisan yahay. Upwork asana website-kaas PHP ayuu ku dhisan yahay. Skillshare oo asana PHP ayuu ku dhisan yahay. Spotify oo saa hor usoo sheegnay online music streaming asana PHP ayuu ku dhisan yahay. Tumblr oo asana si Twitter-ka in badan shabaha oo si qaab Twitter-ka camal u shaqeeya asana PHP ayuu ku dhisan yahay. Delivery Hero asana PHP ayuu ku dhisan yahay. Etsy asana saa hor usoo sheegnay oo ah website ka shaqeeya e-commerce waxyaabaha homemade-ka ah sida crafts iyo waxyaabahaasi asana iibiyo lagu iibiyo waxay ku samaysan yahay PHP. Flickr asana online video and photo storage PHP ayuu ku samaysan yahay. Vimeo website-ka aan naqaan asana oo video editing waxyaabahaas la xiriirsan in badan PHP ayuu ku samaysan yahay. Digg asana website-ka aan dhahayn waxyaabaha trending-ka oo newska akhbaaraadka oo trending-ka asana uu soo aruuriyaa wuxuu ku samaysan yahay PHP. iStock Photo asana magaciisa aan ka dareemi karno shaqadiisa asana PHP ayuu ku dhisan yahay. Baidu asana waa browser-ka caanka ah inkastoo hadda badanaa aan isticmaalin aan jeclahay asana wuxuu ku samaysan yahay PHP iyo qaar kale fara badan aan halkan kusoo koobi karin ayagana oo just sidoo kale waa sample. So what's next marka waxaan isla soo aragnay PHP ahamiyadda ay leedahay shirkadaha isticmaala waxyaabo ama application waxyaabo lagu sameeyay iyo waxyaabaha loo isticmaalo shirkadaha isticmaala maxay u isticmaalaan intii oo dhan waa aan soo aragnay. Sidoo kale waxaan isla soo eegnay roadmap ama haddii aad rabtid inaad baratid qaabkii aad u baran lahayd iyo meelaha aad ka baran lahayd ayaan wax kasoo tilmaamay ayagana sidoo kale. Marka waxaan rajaynayaa marka ugu yaraan at least inaad wax ka faa'iiday ahmiyadda PHP hadda aad fahansantahay at least waxaad ka fahmaysid. Waxaan soo sheegnay sidoo kale boqolkiiba 79.2 website-yada caalamka jira dhanka server side-kooda ama back end-gooda inay u isticmaalaan PHP oo muhiimadda PHP meesha ay leedahay ayaan ka dareemi karnaa sidoo kale. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax aad ka faa'iiday. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo koobaynaa inta aan mar kale dib ugu kulmi doono. Wassalaamu calaykum.
and as always keep coding.